ay dhif ay tahay geyiga ma taqaanaa geyiga Soomaaliyeed ay dhif ay tahay oo run ahaantii la oran karo dad fara badan oo aqoon yahayna iyo dhalinyaro fara badan hormuud bay u ahaayeen muddo dheer halka ay gaareen ma taqaanaa qof walba siduu higsado run ahaantii Axmed Ismaaciil Samatar waxaan oran karaa professorku waa library taariikha fara badan haya caalamka haya cilmi baaris fara badan sameeyey waana guddoomiyaha urur siyaasadeed ka hilaac marka hore insha allah ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu dalka hogaamiyo insha allah u saxafeeya run ahaantii waanu u baahanahay professor noociisa oo kale ah oo sababahan ugu baahanay waxa weeyaan wuxuu dhisayaa ummadii ummadii ma taqaanaayo ayuu maskaxiyan uu u dhisayaa ummadii ayuu contribution aqoontiisii kiyo haysta shaqooyin fara badan oo ma taqaanay caalamka kugu qaalisana oo meesha adduunkaba ma taqaanaayo la oran karo waa meesha ugu horumarsan United States of America uga yimiday inuu Soomaaliland siduu u dhisi lahaa uga xoogo noqon lahaa uu Soomaaliland ma taqaanaayo dhinac walba uu la jaanqaadi lahaa uga dhisi lahaa run ahaantii professorka waxaanu ka codsanay inuu ma taqaanaayay topic-kaasoo ah state building and good governance inuu ma taqaanaa inuu noo jeediyo oo ah dhismaha dowladnimada iyo maamul wanaaga run ahaantii professorku biography-giisa haddaan salaado ama history-giisa taariikhiisa ka sheekee waqti dheer bay nagu qaadanaysaa oo taariikha aad u ballaaran oo aad u fara badan buu leeyahay laakiin waxaanu ka codsanay topic-kaas library madaama uu aqoon badan u leeyahay inuu ma taqaanaa insha allah topic-kaas uga faa'iideeyo dhalinyarada jaamacadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla insha allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa professorka professor Axmed Ismaaciil Samatar si waqtigiisa insha allah uga faa'iideyno professor soo dhawow maamil moogta in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba maamil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho sim kaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maamil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121